kulan aboon daawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan iyo goob kasto aad ku sugan tihiin waxaad ku soo dhawaataan war waxaan idiga haynay soomaalida iyo caalamka warku waxa uu idiga imanayaa TV-ga Star xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka waxa idinla socodsiinaysa anigoo Leila Adan Faaraxa qodobadaan idin hayna ku wado u door karroona waxaa ka mid ah Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo gaaray magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ku maalgelinayaan lacag dhan 1.8 milyan oo dollar. Dr. Cabdullaahi Maxamed Colaad oo sheegay saameynta ay Soomaaliland ku yeelan karto cudurka ka dilaacay waddanka Shiinaha. Muwaadiniinta waddanka Israa'iil oo loo ogolaaday inay u safraan waddanka Sacuudiga warbixin ayaan idiinka diyaarinay daawaday. Saameynta uu baraha bulshadu ku leeyahay nolosha aadamaha. Daawadayaal, kuwaasi waxay ka mid yihiin qodobadaan idiin hayna ku wado u door karo. Imikiya aadna waxaad ku soo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Intaynaan u guudagelin qodobada faahfaahintooda qadar xayeysiisa.